ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida gorgor iyo danab oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la sheegay maanta inay howlgal xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka mudug si gaar ah deegaan lagu magacaabo qeecad dowladda Soomaaliya ayaa warsaxaafad ka soo saartay howlgalkan iyada oo sheegtay in lagu qaarijiyay halkaas 15 xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab dowladda ayaa warsaxaafadkan ay baraheeda bulshada ku daabacday ku sheegtay in howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka isla markaana la beegsaday xarumo ama saldhigyo ay lahaayeen kooxda dhulkan baxaadka ah ee ku yaala koonfurta gobolka mudug ayay dowladdu sheegtay in saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda ay kala wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya kadib markii howlgal ay ku qaadeen iyagoo markaasi horey ula socda xaaladda deegaanka iyo saldhigyada ay leeyihiin ama ay samaysteen oo ay deegaankaasi ku leeyihiin kooxda al-shabaab warsaxaafadeedka dowladda ee soo saartay ayaa waxaa lagu yiri ilaa 15 al-shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalka ciidamada gaarka ee danab iyo gorgor oo kaashanaya geesiyaasha dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka qeecad ee koonfurta gobolka mudug ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ayaa beegsaday fariisimo ay al-shabaab ku lahaayeen bacaadka deegaanka qeecad iyo ciidamada ay sidoo kale tageen islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyada ama fariisimihii ay kooxda lahaayeen howlgalkan ayaa dhacay maanta ayaa lagu yiri warsaxaafadeedkan dhammaan goobihii la beegsaday ee al-shabaab ay ku sugnaayeen si buuxda ciidanka dowladda ayaa markaasi ula wareegay ayay dowladdu ku tiri warsaxaafadeedkan ay daabacday dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay howlgallo uga waday deegaanada gobolka mudug iyo galgaduud ee maamulka galmudug iyadoo markaasi howlgalladan doonaysay in amniga lagu sugo maadaama deegaankaasi hadda uu noqdo mid muhiimad gaar u leh dowladda maadaama dhanka badda ay imanayaan markab uu leeyahay dalka Turkiga iyo sidoo kale dooman ilaalinaya markabkaasi amnigiisa oo ay dowladdaasu leedahay sidaas darteed dhanka bariga ayay doonaysaa dowladdu inay al-shabaab ka saarto si ay dhulkaasi u noqdo mid amnigiisa uu hagaagsan yahay oo markaasi dowladda ay danaheeda ka fushato isla markaana shidaalka laga qodo waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo